General Mohamed Abshir ee caasimadda Puntland waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa wafdiga iyo madaxweynaha sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh noogu soo safeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8da bisha waxaan ku faraxsanahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka waxay noo tahay sharaf gaar ah waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaana inay wax badan oo wanaag naga arki doonaan waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa haddii soo dhaweyntu culayska badan oo jira dartiisa wax naga xumaadaan in laga raalahaado waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ee noogu soo karaamaysay annaguna waxaan rajaynaynaa haddii la eegno inaan noqonno kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyo xasuusnaada ee horena u sii wada geedi socodkii Soomaaliya dowlad taabagasha igu heli lahayd waxaan insha allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dowladda qeybahooda kala duwan baarlamaanka iyo inkastoo goluhu xukuumadda uu dhisnayn laakiin xukuumaddii hore madaxweynka madaxweynu kusoo dhawow magaalada bismillaahi raxmaani raxiim madaxweyne adiga iyo xubnaha dowladdaada waxaan runtii aada iyo aada nuga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo waalidnimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan loo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigayga iyo marti sharafta kale oo ila socota runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee waalidnimada leh waa filaynay xaqiiqatanna insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga laba casho haddii ilaah yiraahdo waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo maxaa dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland khaasatan reer Garoowe haduu eebe yiraahdo waana ku hambalyeynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay murashaciintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan ee runtii uga qayb galeen doorashada kulligoodna ay u aqbaleen natiijada taas waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay waxaan idin rajaynaynaa hadduu eebe yiraahdo guul hawshan allah idin fudayo annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysanno oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino waxay naga sugayaan hadduu ilaah yiraahdo aan maxaan ku raaxdaa aan ugu sameyno waa mahadsantahay soo dhaweynta ku wanaagsan.